Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maryam. Kusoo dhawow xidhiidh podcaste. Haddaa horey noola socotayna isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo topic aad iyo aad liiga soo codsaday oo aad iyo aad muhiim u ah oo aan horeyna ooga hadlay laakiin asiga keligiis topic kama soo dhiganin. Topicaasna waxaa waaye dhalinyarada age-keyga oo kale ah oo Soomaaliyeed oo ku leexdo ama galo arrimaha criminalka ah sida daroogada, in suuqyaha wax laga soo xado, in gangiska la galo, in guryaha laga cararo, in waxyaabahaas criminalka ah iyo waxa ay u dhacaan ayaan rabaa maanta inaan falanqeeyan waa la dhihi karaa laakiin inaan markaas analyzation ku sameeyo iyo markaas waxa aniga aan ka dhahay ama waxa ani ay ila tahay. Marka haddaa rabtid inaad waxaas oo kala dhageysatid qaxwo ama shaah ama casiir ama waxaas soo qaado soo fadhiiso usoo diyaar garow inaad videogan fiirsatid. Marka horta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo waxyaabaha waxaas ay u dhacayin ama reasonka oo markaas ilmaha qurba joogta ah waxa ay u galayeen gangiska iyo waxaas. Horta psychology ahaan haddaan u galno aniga psychology professional kuma ihi laakiin dugsi sare psychology koorsooyin badan oo psychology aan soo qaatay waana waxyaabo markaas adiga haddaa laba iyo laba isku dhufatid aad fahmi kartid. Haddaa rabtid waa markaas inaad fahantid oo waxaasna waxaa waaye wax oo markaas aan isdhahayo waalidiinta Soomaaliyeed ay rabeen inay fahmaan. Haddaa rabtid wax inaad fahantid waa fahmi, haddaa rabinna ma fahmaysid. Marka psychology ahaan haddaan perspective-kaas haddaan ka galno waxa aan isdhahayo gangiska iyo waxaas u galaan waa sida aan muuqaalkii kan ka horeeyay kii ka sii horeeyay oo aan hadlayay magacyaha macayitinta loogu waa ilmaha qurbaha jooga sida ilma casiir iyo say walaahi ilmaha iyo identity crisiska ee markaas arrintaas dhalinayso. Ilmaha qurbaha joogo horta waxa challengeyaal badan haysto oo ka imaanayo familkooda iyo banaanka labada dhinac challengeyaal ka imaanaya ayaa jirto. Haddii loo kala bixiyo ilmaha qurbaha joogo waxay kala yihiin ilmo qurbaha ku dhashay sida anoo kaleento iyo ilmo oo markaas ayagoo yar 10 jir 12 jir ah la keenay qurbaha. Labadaas cunug aad iyo aad ay u kala duwan yihiin. Anaa horta example kugu soo qaadana aniga waxaan ku soo koray magaalo oo markaas aad u jirto meel oo ay ku badneen maxaa la yiraahdaa Soomaali way joogeen laakiin aad ugu badneen weliba ani markaa aad u yaraayo oo koowaad iyo labaad kalaaska koowaad kalaaska labaad ama aan soo dhiganay xanaanada Soomaali aad iyo aad ugu yaraayeen. Way ahayd magaalo oo markaas Soomaalida la keenayo ay u badan yihiin in la keeno dadka immigrantska mahamuuteed magaalo la keenayo way ahayd laakiin waxa loo keenayo waxay ahayd in isdhexgalka finishka inay sida ugu fududaato. So waa ka fahmi kartaa inay tahay magaalo markaas ay u badneen dadka oo wadamada kale ka imaaday. Marka aniga xanaanada horta markasta waxaan ahaan jiray qofka markasta keligeed Soomaali ka ah keligeed madow ka ah marmar dhif waxaa jirta oo cunug madow kaleento oo wadan kaleento ka imaaday sida Nigeria kaleento wadamadaas ka imaaday oo marmar laakiin aniga saaxiibo ma ahaan jirin isku galaasna ma ahaan jirin marmar la is arki jirin. Marka aniga markasta keliya waxaan ahay qofka keligiiska ah madow qofka keligiiska ah Soomaali qofka keligiiska ah Muslim. Anigana jilbaabka ama xijaabka anoo yar ayaa lii geliyay marka taasna igu sii dareysay dhibaatada ama discriminationka aan igu soo wajahnay dhinaca banaanka ah. Kadib waxaan galay iskoolkii bilaawday 7 jir markaan noqday kalaaskii koowaad ayaan galay
marka waxaan rabaa inaan idin sharxo iskoolka aniga aan galay waxa aan keliyey Soomaali ooga ahay reasonka ay tahay horta systemka Finland waa system aad u fiican oo laisku dayayo inta ay isku dayi karaan ama inta ay resource ama lacag ay aad iyo lacag iyo waqti ay ku bixiyaan in dadka wadankan imaado sida ay u dhexgali lahaayeen society-ga Finnish-ka laakiin hal markaas oo qaladna waa la dhihi karaa waxaa laga yaabaa aniga inaan fahmi karin because ani banaankan kasoo jiraa anigana weli si fiican professional uguma sii noqonin assimilationka ama sida loo sameeyo isdhexgalka dadka oo banaanka ka imaaday dadka wadankaas deganaa si ay isu dhexgali lahaayeen laakiin aniga fikradeyda waxaa waaye systemkoodu fiican yahay laakiin meeshaan ayuu ka khaldanay waxayna ahayd cunug kasto oo isku wadan ah isku iskool la geenay so ilmaha Soomaaliyeed oo kale isku iskool la geenay hataa iskoolkaas hataa ka dheer tahay ama iskoolkaaga dhow haduu kugu dhow yahay lagu gelin karo waxaa lagu dhahaa iskoolkaas galay waxaa u galeysna waxaa waaye ilmaha Soomaaliyeed had soqaana ilmaha Soomaaliyeed oo dhan isku iskool ayaa la gelin jiray so maxaa la yiraahdaa kulligood isku galaas markii la geliyo waxa ay goolka markaas meeshaas ay ka raadinayaan waxaa waaye familiarity ama cunugaas inuu safe ku dareef dad u eg dad isku af ay yihiin u eg isku haday gabdho yihiin oo kale isku xijaab ay wada wataan isku af ay ku hadlayeen isku background ay ka imaanayeen waxyaabahaas inuu cunuga dareensiyo inuu safe yahay oo markaas meeshaan uu ku ahaan karo inuu is ahaan karo oo social noqon karo oo dadka dhexgali karo sida ugu fududeyso laakiin opposite lay arintaas sameynaysaa waxayna u sameynaysaa waxaa waaye ilmahaas hadhow ayaga markay isdhexgalaan ay isla hadlaan ay saaxiibo noqdaan waxaa ku adkaanaysa inay dhexgalaan bulshada kalenta oo ilmaha Finnish-ka inay saaxiib la noqdaan ay dhexgalaan ayaa ku adkaanayso waxaa kaloo ku adkaanayso inay af Finnish-ka bartaan hadduu yahay cunug markaas 10 jir ama 12 jir 13 jir asoo markaas teenager ah la keenay Finland ama qurbaha la keenay 9 times out of 10 wuxuu yaqaanaa af Soomaaliga ku hadlaa af Soomaali aad fiican uu ku hadlaa marka waxaa ku adkaanaysa inuu af cusub hadii af cusub inuu barto markaas wuxuu saameynaa cunugaas si subconscious ahaan hadda u qaadanaan inaan dhaho ilmahaas waxaa waa ilmo oo attack ku ah ilmaha qurbaha ku dhashay ama wadankaas markaas ama Finland oo kale ku dhashay cunug oo markaas 17 jir lagu keenay Finland iyo cunug meesha ku dhashay haday saaxiibo noqdaan wax markaas oo positive kama imaanaysa meeshaas subconscious ahaan ka wadaa cunuga weyn oo 17 jirka ku imaaday horta ma dhexgelin bulshada oo Finnish-ka systemka weli ma yaqaano waxaa laga yaabaa ibni aadan hataa tahay waxyaabaha adiga kugu cusub horta waxaa ku tahay attack markay kugu imaanayso arintaas markay kugu cusub tahay waxaa isku dayay si kastoo isku dayi kartid inaa arrimaha ku soo celisid siday ahaan jireen marka cunugaas markuu wadanka ku cusub yahay wuxuu arkaa dadkan Finnish-ka inay ku yihiin cadow wuxuu arkaa inay rabaan dhibaatadiisa wuxuu arkaa inay xasad ku yihiin hadii la dhaho kale waxaan soo aqri wuxuu arkaa inay lagu dhibaateynayo ama lagu xumuul la saarayo inay tahay meesha cunugan meeshan ku koray oo systemkaas sida ilmaha Finnish-ka kale oo la mid yahay oo kusoo koray oo fahansan yahay marka ilmahan oo isku wadan ahaan leh hadii isku galaas loo geeyo ayagoo kala background leh hadii isku galaas la geeyo meeshaas problemka ugu weyn meeshaas ka imaanaysa systemka Finnish-ka ama systemka oo loo sameeyay dadka wadanka ku cusub waa ogaay waxay isdhahayeen dadka isku wadan waaye waxay isla dareemayeen safe waxay u fududeynaysaa inay comfortable dareemaan laakiin ilmahan isku mid ma aha problemana meeshaas ka imaanayso so background-iga aniga aan leeyahay hadda aan kusoo noqonaynaa taasna inaan idin sharxay ahayd because wax ani igu soo dhacday waaye ama almost igu dhici rabtay oo markaas hooyaday ay iga celisay ama ay
soo saartay block ayay saartay. So aniga Turkiyan ku dhashay anoo maxaa la yidhahdaa yar oo aad u yar oo 1 sano jiro aa lii keenay Finland aan nolosheyda oo dhan ku noolaay. Aniga hadda ma dhahayo waxaan la mid ahay inaan Finnish ahay, laakiin wadan aan noloshaada oo dhan ku nooleed systemkiisa si adoo rabin ama si qasab ayuu ku dhex galaa, ma fahanti adigana wax kama qaban kartid. So aniga Finland ayaan ku koray, af Finnish aan kasaa, saaxiibo Finnish aan leeyahay, meel kasta oo macallimiin Finnish waxaas oo dhan systemka ayaan dhex galay, systemka ayaa dhiigeyga ku dhex jiro, ma fahanti. Marka aniga markii la gaaray waqtigii iskoolka aan gali lahaa, iskoolka aan bilaabay xanaanada kadib anoo 7 jir ah, warqad ayaa noo soo dhacday. Warqadaas waxaa ku qorneed waxaa Maryam loo ogolaaday iskool aniga ii dhow wuxuu ii jiri 4 kiiloomitir 3 kiiloomitir camal. Iskool kalentana wuxuu ii jiri 2 kiiloomitir isla intii camal oo laakiin ka yar 2 kiiloomitir 3 kiiloomitir camal oo ii jiri. Iskoolkan marka wuxuu jiraa meel oo luuq oo waaba magaalada horta magaalada waxay leedahay martahay magaalo kastaba in ka mid magaca loo bixinaa anaga inta aan degnayn iskoolka inta ugu badan meesha ilmaha ani xanaanada ila dhihi jiro waxay aadayeen iskoolkan kalento oo dhinacaan jiro, iskoolka weyn xasuuso iskool weyn oo dhinacaan jiro waaye. Iskoolkan kalento wax yar asigana ka yar waxaa u badnaa ilmaha maaha mootayada ama ilmaha oo wadamada kale ka imaaday. So warqadaas waxaa ku qoran Maryam iskool ayaa loo ogolaaday ama iskool wax oo hadda ogolaansho ama waxaas ugu siinayo ma aha, laakiin iskoolkan ayaa Maryam ay galaysaa because dowladda markaas ku doonaysa iskoolka aad galaysid. Hadda hataa weyne dooraan ma ogi, laakiin dowladda markaas adiga ku doonaysa iskoolka aad galaysid. So Maryam iskoolkan loo ogolaaday, iskoolka aniga lii ogolaaday wuxuu ahay iskoolka inta jiro oona ay u badan yihiin ilmaha mahamuutayada. Kadib maamo waxay dhahayd iskoolka maxaa Maryam loo ogolaaday haddii ilmaha xanaanada dhigto oo dhan iskoolka aadooyin. Ayakana si oo hadda straight kuma dhahay iskoolka Maryam waxaa loogu ogolaaday because ilma iyada u eg oo isku wadan ay yihiin aa dhigto, so meeshaas aniga ku riixayna, ma fahanti. Mugu dhahayn saas, laakiin maamo ilaahay ha dhaafo waxay tiri iskoolka Maryam ma galayso, iskoolkan kalenta ay galay. Iskoolkan xasuuso haddii markaas mahamuutay ay dhigtaan waxaa waaye 1 ama 2 lay dhigato, waana iskool weyn oo 1 ilaa 9 from 7 jir to 16 jir iskoolkaas isla wada dhigto. Waa iskool aad iyo aad weyn, sar weyn oo waxaan ku leeyahay intaasoo maxaa la yidhaahdaa hectar ku fadhiyo. So maamo waxay tiri iskoolkan ay tagaysaa Maryam because dadka iyada dhigtoona iskoolka ay aadayeen luuqaas Maryam cunugteeda inaan u diro. Iskoolka marka waxaa iskool oo jid weyn ku yaalo oo guriga markii laga baxo jidka saa u socotid iskoolka markii gaartid leexanay. Intaas oo dhan street waa baabuur badan maro marka safe ayuu u yahay. Waxyaabahaas maamo sheegtay kadib marka waa liga bedelay. Marka problemka ugu weyn waxay ka imaanaysaa ilmahan oo isku wadanka isku wadan lahaa, laakiin hadda isku wadan tihiin lama moodo isku mid tihiin ama isku fikrad tihiin ama isku background inaad tihiin. Problemka ugu weyn wuxuu ka imaanaa ilmaha markii isku meel la geeyo ayagoo identity crisis sii haysa, ilmaha kalenta ayay sii galaafanayeen. Galaafigana marmar wuxuu dhacaa si accident ama si oo loogu talgalin. Cunugan aniga had ma dhahay ilmo oo way ka waaweyn la keenay wadamadan si kas iyo maag oo xasadnimo ay ilmaha kalenta u galaafanayeen u barayeen waxyaabaha xun uma dhahaysaas, laakiin problem inaan isla fahno waaye. Problemo waxaa jiro u dhaco si accident haddii laga hortagi waayo because ibni aadanka maskaxdiisa sida oo u shaqeynayo aad u kala duwan tahay. Okay, arinta kalenta oo ani isdhahayo waxa saameynayo in ay ilmaha drugska iyo waxaas ay aadaan waxaa waaye pressureka guriga ka saaran. Cunuga iskoolka asigoo ka dareemaya inuu iskoolkan dadka iskoolka la jooga inuu ka mid ahayn oo afkii ka saynin oo waxa iskoolka macalimadda ay sharxaysa ka saynin oo sida uu egyahay ay ka duwan tahay ilmaha kalenta
oo markuu jidka marayo kaleento ama iskoolka galaaska kaleento markii laga soo wada baxo oo bareega lagu jiro ama cuntada kale markii la aado sas loo fiirinayo oo la dhahayo oh my gosh maxaa la yidhahdaa muslinkaas maaragtay madowgaas waxaas ay usoo iskoolka 8 sac maalintii kusoo rafaaday haddana guriga markoo imaado dusha looga kordhacaa in uu maxaa la yidhaahdaa sameyneynin enough aniga hadda af soomaali kuma kasay enough wixii la wado laakiin inuu buuxineynin maxaa la yidhaahdaa markaas goolalka oo waalidka oo u sameeyey ama oo meel u saaray inuu buuxineynin oo ka mid horta waalidiinta Soomaaliyeed ilaahay ha dhaafo waxa ay wadamada u imaadaan waxaa waaye in ay ilmahooda siiyaan future fiican laakiin ayaa ku jirto ilmaha markii qurbaha la keeno inaad waxama u keentay ilmahan qurbaha in ay adiga nolol fiican adiga ku siiyaan mise waxaa u keentay inay ayaga nolol fiican samaystaan taasna waa su-aal oo laba su-aal oo waxaa waaye jawaab qaldan ama jawaab sax aan lahayn of course markaan su-aashaas ku warsanayo waxaan ka wadaa horta diinta islaamka waxayna faraysaa inaan waalidiinteena aan baari u noqono oo aan ogaano oo waxa ay u baahan yihiin u sameyno laakiin waxaa u malaysaa in oo cunugan pressure la saarayo inuu markaas familkaasoo dhan oo maxaa la yidhaha ka noqdo kafaakiil miya ama inuu u noqdo ereyga af soomaaliya makasay laakiin inuu u noqdo like inuu u noqdo qof oo markaas familkaasoo dhan gacanta ku haayo waxaa u malaynaya inaad topigan hore u maqashin dad badanaa ka hadlay laakiin cunugaas waxaa pressure lagu saaraa inuu waxna kasaynin ama inuu dadka si fiican u dhexgalaynin ama inuu wax kasta tobanka keenaynin waxyaabahaasoo kaleeto way saameynayeen kadib waxa oo xiriirka oo waalidka ilmaha waxa sii saameynayaan waxaa waaye dhaqaalaha horta dhaqaalaha waxaa waaye waxyaabo badan oo qoysaska kala jebiyo haddii waxay dhahaa money is everything lacagta waa wax kasto waxaa waaye lacagta waxa uu adduunka ku kala socdo lacagta hal maalin hadday xiranto waa laga fahmaa adduunka statekiisa markaa tahay qof oo wadan uu ku dhalanin imaaday famil horta taas horta video kale noqonay laakiin waa inaa fahantaa markaa waalid tahay oo wadankaa imaatid lama tartami kartid qoysaska kalenta oo wadamadan ku dhashay ama qoysaska oo hadda Finland oo kalenta aan kusoo qaadana example haddaa Finland degan tahay lama tartami kartid dadka finishka oo wadankan ku koray oo wadankoodii ku nool yihiin afkoodii waaye systemkoodii waaye waxaan dhan normal ay yihiin lama tartami kartid cunugaan lama tartansii kartid ilmahaas lama moodo taas inaa ilmahaada dhehaysid dadkan way kaa horeeyaan way kaa fiican yihiin wadankooda joogaan ha isku dayin camal inaa ka fiicnaatid waa ka fiicnaan kartaa waxyaabadan ay fiicnaan kartaa aqoonta waa ay fiicnaan kartaa aqoonta waa horta weaponkaada ama waxa markaas ugu weyn oo ay horumari kartid horta aqoonta waaye because lacag badan kaagan baahno waxa loo baahan yahay waxaa waaye maskaxdaadoo bis miirtid taasaa ugu muhiimsan aana oga horumari kartaa qof walbo oo markaas aad la tartamaysid laakiin waxa aan ula jeedo waxaa waaye dadkan hadda tusaale ahaan dariskan oo kale inta anaga horta tuuladan haddaa la socotid aarimuhu janalkeena guri ayaan ka gadanay marka waxaan dhex galnay dadkan oo dariskeena kadib
dad yar oo guryo leh waxay ku sharxayaan, waxay ku dhahayaan gurigan waxaa lahaan jiray aabaheen wuxuu kasii waxaa sii siiyey aabaheen waxaa sii siiyey aabihiis kalentaa sii siiyey. marka bes waa kaas guriga wax ay uma soo halgamina la dhihi karaa, waa wax gacanta laga saaray. okay marka dad saas oo wax kasta ma la dhihi karo, dad aad u shaqaysto waaye oo aad wax kasta ay haystaan gacantooda ku keensado, laakiin waxyaabo oo ay kaaga horeeyaana jirto oo haddaa iska daba xiijisid adiga le isdaalinaysid. dadkan wadankoodii ayay ku koreen, wax kasta ne inta ugu badan waalidkooda ama waalidkiisii dhalay ayaa siinayo. kadib dhaqaalaha rafaadka markaas dhaqaalaha oo ka imaanayo waxaa waaye adiga markaa wadanka cusub tahay ijaara lagaa rabaa, waxaa lacag lagaa rabaa horta ijaar, because guri markaa imaatisa hore guri kama gadanaysid, mana ka gada kartid, mana ogidba sida guri loo gato iyo systemka ay leeyihiin. rafaad horta waxaa kugu haayo ijaarka, waxaa kugu haayo da intaasoo cunug leedahay familiyada qoysaska Soomaaliyeed oo ognahay ugu yaraan halka family 5 cunug ka yar malaha. so intaasoo cunug 5taas cunug biilkoodii ayaa lagaa rabaa adoo weliba amati lahayn. haddana waxaas kasii fikiraysaa adigoo weyn, qofka markuu weynaado horta waxbarashada aad ugu sii adkaanaysaa, especially magoya af oo ku cusub. marka waxaa iska raadsanaysaa amati ama profession ama shaqo markaas adig kuu fudud. shaqooyinkaas waxaa ka mid ah truck inaa wadid taxi, inaa noqotid bas inaa wadid. niman ragoo kalenta aa u badan, dumarka waxay u badan yihiin inay noqdaan maxaa yidhaahdaa dhinaca caafimaadka oo kalenta inay galaan, inay noqdaan neeras ama neeraska kan ka hooseeya oo la dhaho laahi hoyte aa lagu dhahaa finishka. waxyaabahaas markaas adiga kuu fudud, weliba afkan wuu kugu cusub yahay, so amatiga markaas adiga kuu fudud lay galaysaa. so markaa taas geshid adiga weliba haddana ilmo sii leh labadaas profession. hadda haddii lis dhaho aabahoo kalento, aabaha gurigaas wuxuu yahay tagsiile, hooyadana waxay tahay laahi hoytay oo kalento. haddii si aan kula hadlo lacagta labadaas amati ama labadaas shaqo laga helayo lacag saas u weyn ma ah, oo ijaar iyo ijaar ku dar, koronto ku dar, maxaa la yidhahdaa wax kastoo markaas adiga maalinlaha ama qof walba u baahan yahay oo la bixinayo adeega cuntada, qadka, biyaha, shidaalka, waxyaabahaas oo dhan bixiskooda waa iska fahmi kartaa. lacagtaas lacag meel loo dhiga karo ama la aruursan karo ma badanaysa haddii la aruuriyo hataa, ama maba gaaraysa in la aruuriyo, because lacagtaas dhan oo lasoo shaqeeyay bishaas aa lagu wada isticmaalaa. taas haddana waxaa maxayd ugu sii dheer qoysaska Soomaaliyeed inay lacagta Soomaaliya u diraan, familkooda u diraan, marka lacagta meeshaasay minus kusii noqonaysaa. haddana lacagta waxay minus ka noqonaysaa qoysaska Soomaaliyeed horta hal wax oo ay ku yihiina jirto negative la dhihi karo, oo inay markasta agdigaan Soomaali kalento. waa ogahay waana fahansanahay, horaan ooga hadlay in oo qofka ibni aadanka markuu yahay inuu markasta rabo community oo u eg inuu raadinayo. sidiiba qof weyn dareenkii markaas uu ku haystay Soomaaliya ayuu ka raadinaa wadamadan, si kasta uu heli karana uu isku dayaa inuu helo. so magaalooyinka waaweyn badanaa capitalka wadankaas, hadda Finland oo kalenta Helsinki, Soomaalida ugu badan meeshaasay degan yihiin, ama Turku ama Espoo. ingiriiska oo kalenta ama UK waxay u badan yihiin London. magaalooyinkaas waaweyn oo markaas dadka adiga ku eg ay ku badan yihiin ayaa loo guuraa, oo aan wada ognahay ijaarkoodana oo cirka oo saaran yahay. marka lacagta meeshaas haddana minus kasii noqonaysaa. marka waxyaabahaas dhan
cunugii markuu guriga imaado wuxuu maqlaa lacag lama hayo kan lama hayo kan ma aha imtixaanka saana ka keentay kan ma kasiist kan ma kasiist markuu iskoolka tagana waxaa lagu bilaabaa muslim waaye madow waaye kan waaye waxaasaa lagu bilaaba marka labadaas dhinac pressureka markii laga saaro qofka wuxuu u baahan yahay escape waxaa waaye meel oo markaas ku baxsado baxsigaasna badanaa wuxuu noqonaa unfortunately wuxuu noqonaa wax criminal ah ama inuu gaangiskaasoo dhahaayo waxyaabahana meeshan kasoo xadayna kana kasoo sameynayna marka waxay ka helayeen fahanti high dopamine ka helayeen intaas oo mishinka la sameynayo dadkan lasoo dhibaateynayo marka haddana markuu yahay cunuga markuu yahay wiil wuxuu leeyahay hormoon la dhaho testosteronkaasne wuxuu markasta rabtaa siniin ahaan horta waxaa rabtaa markasta inaad dareentid inaad dadka ka fiican tahay inaa ninka kalenta hadduu kusoo aaday inaa iska dilid inaa iska celin kartid inaa boxing u sameyn kartid inaa waxaa laga yaabaa hataa wiilka markuu yeerayahay 14 jir 13 jir hormoonadiisa markay soo kacayeen gabdhaha oo kale inuu attention ka raadsado oo iska dhigo inuu khatar yahay hadda anoo kalento waxaan xasuustaa markii aan 13 jir 14 jir oo kalenta ahay wiilasha galaaskii oo kalenta markaasaa lasoo siiyey leasinga mootada markaasaa gabdhaha dhan marka bareega waxay taagan yihiin banaanka mogtahay markaas mootooyinka inay soo baxsadaan sas in kor loo qaado laga siinaa markaas haddana lasoo noqonaa haddana lagu soo celinaa haddana laga siinaa haddana saas kor loo qaada markaas isdhehaya maale duud u dhacdaa dhawarka ka jabtaa marka saasaa loo qaadaa waxaasoo kacdan fahantay oo attentionka lagu raadinayo oo gabdhaha la yiraahdeen wax iska normal waaye laakiin wax kasta inay leeyihiin fiican xadid ama limit inay leeyihiin fiican marka waxyaabahaas dhahaa saameynaya inay gaangiska iyo waxyaabahaas ay galaan video kaloo noqonaa sida arrimahan loo joojin karo ama looga hortagi karo laakiin waxaan rabay inaan waxaas waxyar aan falanqeeyo aniga sida aan aragtidayda inta ay gaarsiisan tahay inaan ka sheekeeyo so aad mahadsan tahay inaad videogan dhamaysatay waxaan rabaa codsigan inaan idin warsado oo inaad iisoo follow garaysiin tiktokeyga iyo instagramkeyga insha allah waxaan rabaa inaan meeshaas hataa waxyaabo soo geliyo videoyaal gaagaaban waxaan isku arki doonaa muuqaalka ku xigo wakaas bye.